hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta ee bariga Afrika ee dad ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay dowlad iska Soomaaliya casharadii shalay iyo tilmaamaha mustaqbalka shirkan oo ah kiil labaad ayaa waxa furitaankiisa ka qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya xilbanaano ka tirsan labada aqal gudoomiyaha gobolka Banaadir aqoonyahanno qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale waxana taabigeliyay jaamacadaha Banaadir Muqdisho iyo Hormuud inta shirkan uu socday ayaa waxa lagu soo bandhigay doodo iyo cilmi baarisyo la xiriira dowlad iska Soomaaliya caqabadaha jira iyo xalka mushaakilka ku hor gudban dhismaha dowladnimada mas'uuliyiintii ka hadashay shirka ayaa muujiyay waxyaabo badan oo caqabad ku ah dowladnimada dalka sida qabiilka jahliga musuqa cadaaladda iyo fahamka dowladnimada oo liita ugu horreyn shirkan ayaa waxa ka hadlay Dr. Cali Sheekh Axmed gudoomiyaha hay'adda cilmi baarista ee dad kaasi oo ka sheekeeyay 36 sano ee la soo dhaafay iyo dowladnimada dalka yaani marxaladii inaga aan soo marnay ee dheerarka badnay oo hadda dhowr iyo 6 sano laga joogo ama di daaxiliye laga soo qaado waxay ku siqaysaa 70 sano ku siqaysaa marxalada iyada ah runahan taariikhda la soo maray waa taariikh aad u dheer wax walba oo wanaag ana waa la soo qabtay oo tabar u lahayn laakiin haddana dhinaca kale wax kasta oo soo sameeynay ama wixii ugu badnaa soo sameeynayna waa burburinay marka inaa istusino maxaa abuuray wixii aan soo dhaxalay inuu burburo maxaa abuuray Dr. Bidi gudoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin jaamacadaha dalka ayaa dhankiisa ka hadlay shirkan mudane limar weyn runtii shirkan qiimaha badan leh ay soo aabujay hay'adda dad ina marti galiyeen jaamacadaha aan kor ku soo xusnay waxaanu ka rajaynaynaa in muhiimad gaar ah uu saaro ka qayb galayaashuna aad uga doodaan soo masaari doona bawaadi aad muhiim u ah saldhigna uu noqon doono tayeynta dowladdiiska Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in laga soo bandhigi doono guulihii laga gaaray dibadiskii Soomaaliya tan iyo xurriyaddii in xoog la saaro xiriirka ka dhexeeya diinta iyo bulshada iyo dowladda Dr. Maxamed Cismaan Maxamuud la taliyaha dhaqaalaha qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya kana tirsan golaha dhaqaalaha qaranka sidoo kalena ah wakiil u fadhiya jaamacadda qaramada midoobe gobolka bariga dhexe iyo geeska Afrika ayaa dhankiisa ka hadlay madashan lagu soo bandhigay cilmi baarista la xiriirta dowlad dhiska dalka kulamada cayn karo kala waxay noqon fursad qaali ah gaar ahaan haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyaro far badan baan arkaa oo fadhiisa kulanka waxay noqon tahay fursad maxaa la yiraahdaa aan kaga sheekaysano maxaa la yiraahdaa masiirka wadankeena oo xaalad xasaasi maraya waxaa xusid mudan oo aan aad u jecelahay inaan si gaar ah u taabto waxyaabo fara badan oo khaladaad dhacay la noticeeyay wadankeena ama la soo bandhigay inaan mar labaad chaans u haysano gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo ka hadlay madasha ayaa hay'adda soo qabanqaabisay shirka ee dad ku amaanay dowrka ay ka qaadanayso helida iyo xalka mushaakilka dowladnimada mar hadii la arko Dr. Cali Axmed Abu Bakar ee gruubkiisa asxaabtiisa hadii la arko dadku waxay qoodareynayaa natiijo fiican oo ummadu aydo inay ka soo bixi doonto doodahaas meesha ka qabsoomi doono runtii ayadoo magaaladaani habadda la isdhaafsanayo oo aan waxbarasho lagu fikiraynin ayay ahaayeen dadkii u fikiray sida Faarax Cabdulqaadir iyo dakatirta halkan fadhido odayaasha Dr. Cali iyo Dr. Badi iyo akhaartaan oo dhan ay ka mid yihiin u fikiray ayay ahaayeen in dalkani laga bilaabo tacliin mid sare iyo mid dhexe intaba waa lagu guuleystay maanta dalkeennu madaris badan ayuu leeyahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Doodishe ayaa dhinkiisa sheegay in Soomaaliya maanta ay taagan tahay heer ay diyaar u tahay inay u gudubto dowladnimo macno weyn leh waxaan rajaynayaa marka dowlad laga hadlayo ama dowlad casriga laga hadlayo oo ah mid aanaga naga burburtay waxaa la tilmaamay inay ka timid gumaysigii marka si aan u fahamno dowlad iska naftiisa waa inaan adduunkii weyna aadno laa dowlad casriga xilli ay soo bilaabatay ayaa jirta waxaa la tilmaamay intaan dowladda casriga noo imaanin waxaan u sameysnayn qaab qabiil baan u sameynay ama ha ahaadaan
meelaha qaar kood oo saltanada ay ka dhisnaayeen ama ha ahaadaan habka dhaqanka ah oo beelaha salaadiinta iyo imaamiyada iyo barrada iyo malaaqiyada iyo boqorada iyo ugaasidii qaabka la isu maamulo dhaqanka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo madasha Dahfuray ayaa sheegay in xalka dhibaatada Soomaaliya ay u baahan tahay in marka hore la fahmo kadibna la qaato mas-uuliyad dhab ah. waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa in aqoonyahanku isu yimaado oo la garawsado in laga hadlo dhibka qaranjabka ee na qabsaday iyo sida dib loogu dhisi karo dowladnimadeen. Muddadan ayaa sida la tilmaamay ay dadan Soomaali ahayn ka hadli jireen ama inoo sheegi jireen, laakiin dad Soomaali ah inay isxil qaamaan, iyagu isu yimaadaan, iyagu isu habar wacdaan, ay ka doodaan maxaa qarankeenii dumiyey, sideen dowladnimadeenna u soo dhisi karnaa, inay ka doodaan. Runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u leh. Aadan Cali Axmed, Shabeelle TV, Muqdisho.